وعرض إلى الآدي آدي كما ذلك وحاب المرنة إن مر لوادي مرصد هذا عدو سمرابون يتو يتري وقال واس حلقان كفرابة نوع ليسي وإن كل اسمان دولة لها يبقالوا يكبه مدانا قاد دولة وحان كتلنا يا مرتدى أدقريها السيحين إسان تأكد إسان وين إسلقان لها عدو سمراب لبها من بغلتها الكل سكرتانا هتيلا نستو تدك حوالها كلاها انت كبعدي وعن روينا نمع العلم الحينا جمهورية فضل عليك صوماليا ويسوى الصواب وسيسا حبالي شيئين انه شركة النوع عن وقع بسبو بفاكت الدلقات ايو هقامين وموتيين ايا هيد انها كان ليسوي ما دو شركة عن وقع بسبو بلحوينا وعن كل اي اد بعض ما سنتا هذه رزيل وزارة يصاحب لك الله وحالغي يا بادتك ان بلان مركان هالي اد بوصف فيرين ايانا وحي روانا انا وحكا لشيك شيئا وحالي لقعان قيل تيري هوس الله ودقو هوس بان وحود لقلي مركا وحانا ويلوها كيسنتا ان شاء الله تانا سلاح الله قاس وايو هدي تقود ايها قاكتو حادو يا تا وحكا سلوه قار قاري ماشا وكب سنة مدد يريد ان شو نسيد هوسيان وضع بالله ايو قودهان حالة قودة ودى كاركتر لقوا بقاتي waxaa jira waqtiga aan maanta ku jirro warmurtiyeedka waxaa ku filaa intii oo akhriyay inkii akhriyay warmurtiyeedka Cabdinuur laakiin waqtigan waa naqaana oo waqtiga la kala fakado ee sifada lagu sheegayo maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso oo qof walba u dhin cudbodayo xilwanaadada kuraasta aad bay u jecel yihiin meeshu gali war looma yaqaano isdaba orod baa jira waa marka warka dadka beenta loo kala qaado waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Saciid waraan baasha ka wada shaqeyno oo soo wada dhaweyno oo isla wada wadno oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay sida uu ku badbaadi karo xaaladda uu ku jiro waxa lagaga bixi karo waxay tahay inaan isla qaadano asana qof waliba ha qaato aragtida ah waddankani waa kuma xageen u soconaa maxaan ku badbaadi karaa labada qof ka ugu yar haddaad isxumaataysataan dhibaatadu way soconaysaa waxaan rabaa in lays wada cafiyo kulli wanaag laysu wada faro adaan maanta nidaana maxaan isu qabnaa qof waliba qof kale waxa laga yaaba inuu wax sheegto laakiin waxaa ka horreysa inaan u wada turno haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan dhibaato badan baa waddanka gaaraysa in la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeennu inuu gaadho ka baxo meeshuu hadda joogo uu tago meesha ugu dambaysay gaarayna haddii ilaahay dhaa taasina niyad furnaan isa saamixid iyo calool fayoobi ku iman karaysaa waxaan intaa ku darayaa shirkani wuxuu ahaa in mar hore laysu yimaado waayo wax badan oo mar hore la qaban lahaaba hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay isu imaatinka iyo in wax laysla falanqeeyo wax laysla fiirfiiriya waxay saldhig u tahay isfahanka wada shaqaynta wax isla garashada iyo horumarinta waddanka horeyn loo sii gelayay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale dowlad goboleedyada waxaan rabaa inaan idhaahdo habato wada hadalku habato wada socodku kulamadu habateen si dadku haddii la kala baado warkaan arkaynana dadka aada loogu kala qaado xumaan iyo wax badan baa soo baxaya marka in mad walba laysxog og yahay xoogaa laysu yahay waxtar badan bay leedahay shirarkan oo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahadcelinayaa kulligiin dadaalka halkan qof waliba soo xilqaamay baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego waxaad garataan waddankan joogno iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo xaaladda jirta waxay ku fiican yahay waddankani kugu san in la yidhaahdo meesha aan hadda ka bilownana waa meel fiicanna waan gaarsiin doonaa khayr badan baan idiin rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad uu mahadsan yahay madaxweyne axmed maxamed islaam hilmaan hadalku ma jiro saddexdan iyo barna afhayeenka madaxweynahan ahaa marka haddii uu hadalka afkiiga soo dafay ka raalli ahaada laakiin sirta taama ahee kaftankii madaxweyne daniya ahaa madaxweynaha kursigan kusii haynana ay xoogaa ila tegay waxaan rabaa inaan u yeero madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين صلى الله عليه وسلم مدحوينها دولة فدرال كالصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو رئيس الوزراء حكومة فدرال كالصومالية مدن حسن علي خير مدحوين ياشا دولة جوبلية الصومالية مدحوين كحجينك قلمدك بدون كبرلمان كقلمدك وزير هذا يحلبان هذا دولة فدرال كا وزير هذا يحلبان هذا دولة جوبلية هذا مرت الشرف تا مسؤولين تا أنت سقطت مت رنتي awa siday sheegeen madaxweynayaalkii waa habeen taariikhi ah oo mudan in la sheego markasta sidaas ay tahay waxaan rahnaa anaga reewanka wale erey kooyey kulan adalas kulan kana qeyra dhale xisaabta ku darsada barta isoo imaaday hadii la yiraaho kulan baa dhacay waa la soo imaana hadii la isoo yimaadana ibaatinkaas qeyr buu dhalaa imaatinkii hal isoo imaadadii inta la isugu yimid qeyrkii ay dhashay yaan caawu fadhinaa waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliyo iyo ra'iisul wasaarihiisa aan shirki inta aan ku qabannay dacwadii aan u gudbinay codsigii inay nagala soo qayb galaan ay nagala soo qayb galeen ay jeebeen in uu ku dhamaado si minnimo ah wada shaqeyn ah walaalnimo ah Soomaalinimo leh istanaazul leh sa ogtihiin maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay waa xilli kala guur ah waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed ugu yaraan cimiladii ay isbedeshay oo hadda ay dayr tahay ay fatahaado socdaan ay wabiyaal fatahayaan oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo la soo maray ee Soomaali ay soo martay maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wada jir iyo in gacmaha la isqabsado balki iyo dadkana loo turo si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaanimo ahna la isu raaco madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliyo isku fikir laga noqdo siyaasad ha noqoto dhaqaale ha noqoto doorasho ha noqoto horumarinta umadda ha noqoto Soomaali maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir la isu samray u baahan tahay hadii marka intaas la sameeyo daruufahan hor yaalo dhan waa laga gudbayaa talada Soomaaliyo intaanada iyo in kaloo naga dambeyso yay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto kasii gudbiyaan waxaan rabnaa go'aanka fiican iyo fikirkan aan sameynay oo soo baxay shirka intaanada hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambeyso nala qaadan doontaba inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahmin saa ogtihiin dadka Soomaaliyeed baqrinta iska badan horey baan u sheegay shakiga iska badan waa la istuhumaa laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah ilaahay nooma keena aysan dhici doonin sida hoggaanka maanta dalku ugu sarreeyo go'aanka siyaasiga ah ay qaateen oo ah in dadka Soomaaliyeed la isku wado oo annagana aan kow ka nahay ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino waxaa kaloo ogaadaysaan
faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay waxaa maanta hartay oo dhuusamareeb iyo galmudu ku hartay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan maantay hartay waa maqlaysan Saciid Saciid suu u sheegay si fiican baa u fahanteen maanta wada shaqeyn fiican baa jirto dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo madax ah ayadana inaan fikirkaas wada qaadano wada shaqeynta ah iyo sidii marxaladan haddii lagu jiro looga gudbi lahaa sida uu sheegay Saciid waa runtiisa aniga naftirkayga dhowr jeer baan xildhibaan soo noqday ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya marxalada kala duwan xildhibaan wasiir intaba waa soo ahaa markuu waqtiga dhammaado welwelka ugu badan oo imaanaya waxa waaye maxaa la noqon doonaa xilkan ilaahay baa bixiyo wax la noqonayo male adinkaa dalka madax u ah xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah adinkan idin qaarnaa adinkaa shaqo fiican soo qabtay waaran in kala shaqayn doonaa yuusan walwal jirin darajada ilaahay baa bixiyo annagana dadkii saaxiibadiina ahaa oo kulliigiina ahaa oo in la soo shaqaynayo aniga hal sanaa xildhibaanimo iyo wasiirnimo mooga xildhibaan iyo wasiir baan ahaa waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin ninka maanta xildhibaankiisi oo wasiirka iska bax ma sahlano maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo siyaasadii uu rabo inuu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay wuxuu yiri dhibaatadan haysata siyaasiyiinta Soomaaliya oo badatay wey kun wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo wasiir kale wasiir sii rabo marka waxaan rajaynaynaa insha allahu isfahankan fiican iyo oo galmudu ka soo baxay inuu midoobi lahayn insha allah sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo goboleedka galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer galmudug oo ayagana sidaasoo kale 15 dareenay ma jirto wax kale oon dareenay male wax kale oon uga maqlaa ma jirin waxaan inta lagu sheegay karin bas aan dareenay oo aan ayaduna waa laga soo tabaa sheysan doonaa safarka dababarka la soo roqday hadduu ilaahay yiraahdo aada iyo aada umahadsantihiin guul iyo sharaf aan idiin rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu